kusoo dhawaada warka subaxnimo ee ciidamada iyo fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe sarko meel ka furada wararka ugu dambeeyay waa subaxnimo jimca ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah faahfaahina dheerada ayaa ka soo baxaya qarax lala beegsaday wasiir cusub oo caan ah wasiirka shaqada xukuumadda Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya faahfaahina dheerada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho kaasoo lala beegsaday wasiirka cusub ee shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax qaraxa oo ahaa miino loo dhigay waddada dhinaceeda ayaa lagu qarxiyay gaariga uu la socday wasiirka cusub waxaana la xaqiijiyay inuu ka badbaaday wasiirka oo wax dhibaato ah aysan ka soo gaarin waxaana ku dhaawacmay qaar ka mid ah ilaaladiisa wasiirka iyo gaarigii uu waxyeelo xooggan ay soo gaartay goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ah meel ay ciidamada dowladda ilaalo ka hayaan wuxuuna qaraxaasi daba socdaa mid ka mid ah bishii hore ee lala beegsaday agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mr. Koofi isla markaasina uu ka badbaaday si kastaba ha ahaatee qaraxyada ayaa kilometer 4 inta badan dhinaceeda lasoo dhigaa isla markaasina waxaa lala beegsadaa dadka siyaasiyiinta caanka ahi dhinaca kale xafiiska ra-iisul wasaare Rob Lowe ka soo saaray shirkii banbaxa ee Muqdisho ka socday maalmahan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray shirkii banbaxa golaha wasiirada oo shalay galab lasoo gabagabeeyey kaas oo hotel ku yaala garoonka aadan cadde 3 maalin uu ka socday arrimihii ugu waaweynaa ee shirkaasi looga hadlayo waxaa ka mid ahaa doorka wasaarad kasta ay ku leedahay hirgelinta heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka dadban ee lagu wado inay dalka ka dhacdo sanadka 2022-2023 xeer hoosaadka golaha wasiirada arrimaha cadaaladda iyo sugidda amniga guud gaar ahaan kan doorashooyinka qaranka sidoo kale shirkaasi waxaa lagu soo hadal qaaday dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha adeegyada bulshada iyo u diyaar garowga hadii uu soo laba kacleeyo cudurka caabuqa 19 waxaa sidoo kale looga faa'iideystay banbaxa howleedkaani dhammaystirka qorshaha 100 maalmood ee xukuumadda iyo axdiga ballanqaadkii howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xukuumadda qoraalkani ayaa intaasi ku daray ra-iisul wasaare Roble ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda la dagaalanka musuqmaasuqa in doorashooyinka 2022-2023 u dhacaan si hufan oo cadaalad ku saleysan iyo in la dhowro xuquuqda 30% ee haweenka Soomaaliyeed waxaa kale oo la isla gartay in laga shaqeeyo khariidada doorashooyinka qof iyo cod ah ee 2022-2023 ilaa 2025-2023 qoraalkan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble waxaa lagu sheegay in xukuumadda ballanqaaday in fulinta arrinta ay qayb muhiim ah ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaada doorashooyinka 4 sano kadib si aan mar kale loogu laaban doorashooyin dadban ra-iisul wasaare Roble ayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada faray in uusan hakad ku imaan adeega wasaaraduhu u hayaan bulshada Soomaaliyeed inta lagu guda jiro doorashooyinka qaranka ugu dambeyntii qoraalkani laga soo saaray shirkii banbaxa ee Muqdisho ka socday 3 maalmood ee lasoo dhaafay waxaa lagu sheegay in qodobadii diiradda lagu saaray uu ka mid ahaa barnaamijka dhab u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacadiyada loo geysto haweenka iyo caruurta 3 maalmood ee lasoo dhaafay oo shirkaasi uu ka socday hotel ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde waxaana xirnaa inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho waxaana adkaatay xaaladda dadka ku nool magaalada maadaama inta badan jidadkii yaryaraa ee magaalada ay biyo fariisteen kuwii waaweynaana ciidamada dowladdu way xirteen si halkaasi amnigooda loo ilaaliyo wasiirada garoonka ku shiraya dhinaca kale guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo lagu dhawaaqay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabeelle ayaa magacaabay guddiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle guddigani ayaa ka kooban 9 xubnood waxaana gudoomiye u ah haweeney lagu magacaabo Caasha Khaliif Maxamed xog xasaasi iyo fadeexad ku soo baxday madaxweyne farmaajo oo gacan yarihiisa u magacaabay xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka 2022-2023 isla markaasina shuruudda ku xiran ayay tahay qofka xil haya inuusan guddiga ka mid ahaa karin hase ahaatee gacan yaraha madaxweyne farmaajo ayaa lagu soo daray inuu doorashada qayb ka maamulo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shaaciyay xali liiska guddiga doorashooyinka federaalka ee 2022-2023 oo kala ah guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka qaranka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka kooban 21 xubnood
waxaana lagu dhex arkay gacan yarihii madaxweyne farmaajo oo hadda ku magacaabnaa xilka agaasime ku-xigeenka xilka sii hayaha ee madaxtooyada cabdinuur maxamed axmed oo horena u ahaa afhayeenka madaxweyne farmaajo. Arrintani oo hoosta laga xariiqay ayaa soo baxday iyadoo aan la shaacin inuu xilkii hore iska casilay ama laga qaaday, taasoo ka mid ah shuruudaha xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka, waxayna caddayn u tahay sida madaxweyne farmaajo oo u doonaya inuu saameyn ugu yeesho doorashada soo socota. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne farmaajo ayaa intii ay xukunka timid waxay dadaallo ugu jirtaa inay soo saarto maamul goboleedyada taageersan oo qaarkood awood loo adeegsaday sida galmudugii Koonfur Galbeed, iyadoo hadda ay soo shaac baxday inay la wareegayso guddiga doorashooyinka 2021 ee qaranka. Agaasime Niise Fahad Yaasin ayaa horey xogheyntiisii iyo xubno kale oo u dhow oo ka mid noqday guddiga doorashada maamul goboleedka Hirshabeelle oo dhinaca kale doorasho degdeg ahay ka socota oo ay saameyn ku leedahay madaxtooyada filla Soomaaliya, isla markaasina gebi ahaanba guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanadaba ka socda filla Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, Cabdinuur ayaa iminka waxa uu doonayaa madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yaasin maadaama qaraabo uu leeyahay gacanyaraha madaxweyne farmaajo in doorashada qaranka ay saameyn aad u xooggan ku yeeshaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqay guddiga doorashada, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa maanta magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi kadib wareegta uu soo saaray. Guddiga uu ku dhawaaqay Lafta Gareen ayaa ka kooban ilaa 3 xubnood, waxaana 3 ka mid ah yihiin dumar. Sidoo kale, guddiga ayaa waxaa lagu soo biirin doonaa 3 xubnood oo ka imaanaya dhanka dowladda federaalka sida lagu sheegay qoraalkaasi. Waxaa sidoo kale guddigani oo arrimaha doorashooyinka kala shaqeyn doona guddiyada xalay lagu dhawaaqay ee doorashada 2021-ka. Dhismaha guddiga ayaa wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii horey looga gaaray doorashada ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Soomaaliya ayaa dhowaan isku diyaarinaysa doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha oo horaantii bishan si rasmi ah ugu bilaaban doonto dalka guud ahaan. Dhinaca kale, galmudug oo qaaday tallaabo jawaab u ah weerarkii lala beegsaday qoorqoor. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in saaka ciidamada dowlad goboleedka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay u dhaqaaqeen deegaano ku yaala duleedka magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ka dhan ahay dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo si dhuumaalaysi ahay mararka qaar ku yimaada duleedka caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Ila deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada oo isgarabsanaya ay gaareen deegaano dhacabariga Dhuusamareeb oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ujeedka howlgallada ayaa waxaa lagu sheegay kuwa lagu sugayo amniga, sidoo kalena looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ka soo qaadaan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyada cusub ee ay bilaabeen Galmudug ayaa ku soo aadaysa kadib weerarkii hoobiyaasha ahaa ee 2 bishii lagu qaaday diyaaraddii siday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor oo ka soo duulay gudaha garoonka Dhuusamareeb. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa bilihii u dambeeyey kordhiyey weerarada ay ku hayso magaalada Dhuusamareeb oo horay uga saareen ururka Ahlusunna Waljamaaca. Iminka hareeraha Dhuusamareeb ayay joogaan ururka Al-Shabaab.